السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم أصحابتا أخيارتا هلكني إنه كنا هني بهوداكتا وحاربا إن أني دلو وداغو قصو وإنا الصوماليات كشكينا كغدا عضينا صوت أفريكا لو اسبوع كهر هلكن وحان كسي ديني إنا المتغانا كيمي صوت أفريكا كانوا الرميجي لبعتادا هيساتو ضدك الصوماليات هلكاسي كنو marka markii aad aragtay qisada inaka uu ka sheekeynayo iyo ta anaa ka sheekeynay iyo kuwa kale laga sheekeyayba wallahi qofkii markuu dhuuxo wax badan baa halka ayda uga soo baxayo meesha ayda inay si waxba oolin baa mataana ku soo baxayo ee welina ku hanway yihiin in dhalinyaro Soomaaliyeed fara badan in halkaasi ay u hayaamaan wiilkani qisada uu ka warramayo ayaa waxa ay leedahay sida tan markore ila daawad meela usocna magareeno cidna wada male cidna hoggaaminaysa male waxa dhacday marka ilaahay amarkii wa iska soconay tawakkal ala allah saa usocnay gor fiidkii markay tahay baan waxaan ka dulacnay meel beer oo dad fasheen qolii la tan qof wad garnaysa cina wadad aad u badan marka waxa dhacday beertana lagu saabaxay faasas iyo xabaana lagu eeriday waan ka cararnay muddo dhowr iyo toban cashaab aan iska lugeynaynay micnaha meelaan u soconana maanaan garanayn ilaahayga boqorkaa na watay kadib waxaa dhacday waxaan tagnay nin baan helay meel baadiyaa degan ninkii baa adiga yar baa lacag kenyaan oo dhowr boqol oo watay dhowrkii boqol buu siiyey wuuna kaxeeyey kiibaa tuulana tusay tuuladii markaan nimid yaa waxaa ku yaala saldhig yaroo booliisa saliga booliska waa lagu soo dhaweeyey waxaa la yiri waa baabuur baan laidiin qaadayaa magaalo kale oo mzambeliyada laidiin geynayaa ilaa shan baabuurkana lagu qaaday waxaa la rabaa in tanzania dibna loogu celiyo bas anigii marka magaaladan ku maqnaa oo waxa weeye bal inaad waxaa cuntay meelaha ka soo heshid anoo magaaladii warwareegayan baa waxaan soo noqday dadkii aan la socdo baabuur iska buuxiyey baabuurkii inaan raacaan damcay waa la ii diiday ilaahay baa meesha wax ka waday bas waa iska haray anigoo niyad jabay markaan ka haray dadkii sii loo waday saldhig booliis baa la geliyey tanzania baa lagu celiyey anigii marka waxay noqotay ilaahay amarkii aniga yar kalaas ku saarnay oo soomaaliya annagoo iska lugeynaynaa meel yaroo tuulaa nimid tuuladii markaan nimid yaa waxa weeye cuntay waxbayna siiyeen waa iska lugeynay annagoo lugeynayna yaa nin waxaa yimid toosh wata oo baaskiil wata iyo dhowr ciyaala la socday ilaa ninku waa askari wuuna qabtay markuunu qabtay buu yiri yaa idinla socday marka waxaan ku nihi aan labadeena basaannahay markaasu yiri maya dad kale idinla socday malah wiilashii buu ku yiri inaan labadan iisa ilaaliya dadkii bal horaan dad kale ka soo fiirinayaay dad inay la socdeen baa laga yaabaa bas askarigii markuu naga tegay ilaahay amarkii wax yar uu socday yaa gaari langruusla meesha soo maray gacantaan u taagnay wuu noo istaagay nin iyo naag baa watay marka ciyaalkii baa la hadlay waxay ku dhaheen nimankan askari baa haysto waa tahriib ee haqaadina nimankii ninkii naagtii cilmihii way eriyeen aniga ninkii sida nagu qaadeen magaaladii aan rabnay mozambiin na geeyeen adigu taqriiban waxaan soo wada south africa soo galay south africa markaan soo galay waxaa weye xuduudkan iska soo dhiibnay waana la qabtay marka sharci la-aan baan ahayn annagoo toban qofa soomaaliya waxaana lagu xiray meel yada nilis bred oo johannesburg micnaha iyo johannesburg baa agteeda nalaga qabtay nilis bred baa nalagu celiyay halkaasaa nalagu xiray annagoo meesha ku xiran yaa soddon iyo saddex qof oo ka yimid mozambiq iyo annagoo toban oo soomaaliya hal qolana lagu xiray nimankii marka waxay sameeyeen inayna gumaystaanba bilaabeen cuntadiiba naga qaataan bustayaashiiba naga qaateen xilli winterna way ahayn annagii waa tashanay marka dee dad waxaa garanaysaa laba bilood soo tahriibayay oo soomaaliya micnaha tabartooda waa iska yartahay waa tashanay waxaana nimayo nimankaan iska celinno haddii aanan iska celinin waxaa weeye sidaan kuma noolaan karno bas waxaan samaysanay saxamadii cuntada nalagu keenay baan arursanay dhinac baan dhigannay salaadii casar markaan tukanay baan ducaysanay adkaar baan akhrisanay saxamadiina dhinaca marsanay halmar baan dagaal ku bilownay nimankii ilaah amarkii dhowr nimankaa dhiig ka keenay way cabsadeen dhinac bay isku kuuseen iyagoo soddon iyo saddex anagana toban baanaan bas askartii baa loo dhawaaqay askartii baa soo gashay waxaa la yihi see wax u dhaceen nimankii waxay banaanka uga baxeen iyagoo dhigii waxaydhahen soomaalida baa nalays askartii waxay dhahen idinka micnaha askar baaba tiinba micnaha see toban qof ay soddon iyo saddex qof ku dishay waxaa la yidhi waanala garaacay annagii noqdaa la yidhi nimankii way diideen waxay dhahen haddaan ku noqono soomaalida wayna dilayaan askartii waxay noqotay inay meeshii noqoto micnaha tv xataa la keeno adigu anigoo xabsiga ku jira ilaahay amarkii ayaa waxa dhacday waxaa la yidhi qof walba qofkaaga waco
madama de niwalba macna qofkiisa qof walba ku saadaaya ilaahay amarkii walaalkay oo nambarkiisa hayo markaa ilaa iga soo kaxay soomaaliya ayaan wacay nambarkiisa marka aan wacay walaalkay nambarkiisa foosmeel baa iga qabtay aniga waxaan isdhi malaha ninka lambarkii baa ka damay malaha lambar kale u qaatay bas waa iska joogay ilaahay amarkii maalinkan saa u saa baxay xabsiga may horta anu xabsiga ku jira yaa waxa dhacday soomaalida kale aan la xirnaa de qof walba qof baa u yimid oo ka saaray ilaahay amarkii aniga yar kalaa isku saharnay yarkii marka qofkii soo deenaya ii yimid wuxuu yihi war adiga cid ku saadaysan ma haysatid miya maya waan ku rinayo walaalkay baa iwaday isagana lambarkiisa ma shaqaynay saas ahaa ninkii baa isii daayay waan soo baxnay meel maqaxay una keenay cuntuna siiyey khayr allah siiyey waa qabaysanay lambar baa lai dhiibay waxaa lay walaalkaa waca markaan walaalkay wacay lambarkiisa foosmeel baa iga qabtay anigii waa shakiyey marka bas eedaday oo soomaaliya joogtaan wacay eedaday marka ilaa tobankaa beri ay xiranayo walaalkayba tobankaa beri baa la dilay anigana warka ma hayo marka waxaa dhacday eedaday baan wacay anigina waa laylaaa nuur ismaaciil miya ahaa inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun bay gu tiri eedo lambarba ii qortay lambarka ii qortay marka oday adeerkayaa leh waxay gu tiri lambarkaa wac adeerkaa baa leh anigii waa naxay marka adeerkii baan wacay lambarkiisana foosmeel baa iga qabtay ilaahay amarkii waxaa dhacday eedadan ku sacaliy waxaan ku yihi eeday maxamed maxaa ku dhacay waxay gu tiri eeda maxamed fiiri waad garan kartaa day inanka waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ku leeyahay walaalkayba wuxuu yidhi ii imow aad ila shaqaysida halkaasaa mataqaana ayaan aaday inaan isaga aan halkaa iyada aan ka wada shaqaysano oo meeshaa iyada aan ka xamaalano markuu uu inta ka baxay yaa ugu dambeysay markii uu tegayna taleefonkii walaalkii waa dansan yahay oo voice mail baa ka qabanayo mashiin baa ka qabanayo waan la yaaba waxaan is yiri walaalka muxuu kuusoo lugooyey walaalka muxuu kuusoo lugooyey haddiiba uusan garab kuu noqonaynin muxuu halkan kuu keenay balse waxaan ogaaday markii aan reerkaya aan wacay in ninka walaalkay ah uu dhintay 10 maalin ka hor la dilay fiiri 10 maalin ka hor in la dilay yaan ogaaday balaan sii wadna qisada maalin 10 beri ka hor baa la dilay anigu macnaha waddanka waa ku cusbahay waa ninkii soomaaliya iga soo kaxeeyey waa ninkii indhaha ii ahaa meelaan aada ma garanayo macnaha waxaa weye naxdin iyo qaracan bas ilaahay amarka soomaalidii meesha joogtay baa qaaraanaya wax ii guray ilaa johannesburg baa lay keenay johannesburg markii lay keenayna tuulo kaleo gobol kale oo la yidhahda port elizabeth ayaan tegay gobolkii marka aan tegay walaalkii marka wuxuu iga tegay 2 tukaan iyo baabuur buu iga tegay markaa laakiin lacag caddaana lama helin bas anigii marka nin aada u yarna waanaa xilligaas dad badanba waa ila taliyeen go-aan adig waxaan ku qaatay inaana tukaamadii gadin oo aan shaqaysto anigoo aaminsan qadarta ilaahay iyo waxaa weeye waxay igu dhacay inaynu qorneen tukaamadii baan ka shaqaystay waxaa dhacday dhowr jeer ayaa laygu saa galay nabar dhuunta xataa iga yaala mar baa laygu dhuftay waxaa weye intaas jeer baa layga dhacay baabuur aan watay mar adeegiisanaa waa layga qaatay meeshii dhib badan baa igu gaaray anigu sidii yaa iska daalaa dhacaya yaa ilaahay qudraddii waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a annagoo intaan tukaankii nabad ku xirnay casheenay ayaa qaylo soo yeertay qaylada markii soo yeertay inbaan fiirinay mise waxaa weye 4 aqal baa laysaga yimi adigu tukaankii waxaa dhacday boob baana lagu bilaabay labadii wiiloo shaqaalaha ila shaqaynayay waxay dhaheen niyow annaga maadaama khatar aan galnay baabuurtii booliiska noo yimid waxay dhaheen waan raacaynaa bikoos nafteena u baqaynaa anigii dee waxaanay nin lix jeclol oo lix jecla ay qabatay bas waxaan ku yihi niyow saas ahaa iga tagaan ku yihi anigu xantideedaan ku dhex dhimanayaa askarigii booliiska marka waa iga tegay wuxuu yihi may fereen aniga mas-uuliyadd waxay iga saaran tahay inaan naftaada badbaadiyo saas ahaa maxaan ku yihi aniga hantideeda aniga nafteeda iyo hantideeda badbaadiya dinkale waa siida bas ilaahay amarkii askarigii wuu iga tegay marka waxaa dhacday tukaankii marka waa 2 qol buu ahaa dab baa laygu shiday marka si lay arkay meeshaan ku jiro dabkii markuu igu soo weynaaday aan arkay in lay arki rabaan albaab gadaalku yaalay baan ka booday xaafad aan islaan aan isku fiicnayn oo dadku dad fiicanna waa leyin dad xunna waa leyin islaan aada u fiicnayd baan xaafaddeeda galay qol dambe i gelisay sariir bay hoos gelisay tukaankii meeshii buu ku ololay ilaahay amarkii boolis kalea yimid boolis markuu yimid ba habartii u baxday waxay tiri may fren halkan ku jiraa gurigaga booliskii baa iga yimid meesha iga qaaday habeenkaas waxaa iga gubatay haddii aan ku qiyaaso adiga $30,000 meelahaas baabuurna horaa laygu dhacay ilaahay amarkii waxaa weeye markaa lacag caddaana oo macnaha dhul iitaaliya ma lahayn dukaanka xilligaas xilli aan camirtay baa waxaa dhacday meel cidlaan soo istaagay horta qisadan iyada eh qiso hadda dhacday maaha waxaan usoo qaadanayna waxaa weeye cibro qaadasho waayo qiso markii laga sheekeynayo maaha marka ayada ayan dhacday keliya laakiin in lagu cibro qaato oo dad badan oo maanta arrinta ayada ku haminayo in mataqanay aysan
halka iyada ah waxba ka oolin in aan mataan u soo gudbino yar mataan u tala galay fiiri waxyaabaha la yaab kale oo hadda markii aad tagtay South Africa waa dad inkii ka sheekeynay iyo qofkii tagay uu arkay waxa kamid ah dad taajir ahaa oo 4 dukaan lahaa yaa hal mar gab laga siin markaas qof wuxuu dib ugu noqonayaa shaqaalaynimo markaa 400 doolar 300 doolar dib ugu soo noqonayaa markuu soo yar kabto share yar meel ku darsanayaa hadana uu ka cin markaa markuu hadana dhowr dukaan hadana uu gaaro yuu hadana hoos u dhici markaa dadku markaa laba u qaybsameen kuwa maskaxiyan waashay oo jooga hadaba markaa hadda mataqanay aad tagto magaalooyinka waaweyn waad arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo derbiyaha iska fadhiyo waa arkaysaa dadka iyaga eh taajir bay ahaayeen kadibna way faqiireen si degdeg ku taajireen si degdeg ahna way ku faqiireen taasaa waxay keentay marka qofkii inuu isla hadlo isla sheekeeyo keligii iyo qof iimaan ilaahay siiyay qursan waaye oo ku noqday hadana sidii shaqaalnimo soo bilaabay hadana ma taqaan sii wada waxaad u malaynaysaa horta meesha iyada ah in uu sixir u yaalo dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa yeelay meel aad arkayso dadkii say ku nool yihiin oo muxuu ahaa ninkii marna soo bilaabay hoos marna mataqaana kor tagayo oo xaaladdu allow sahal ay tahay yaa waxaa la la'yahay inta badan qof inta iskugu toosto marka iskugu toostay xoogaa yar helay kala soo cararay aad u adkaatay inta badan dadkan waxay dhahayaan ku dar gamba laga siin marka bad markuu suumkaa yar toosto xoogaa ma iska soo carartid waa la la'yahay aad u yarta dad badan oo ka imaad way jiraan laakiin way yarta aad u yarta inta badan dadka waxay ku jiraan tiih isdawareegaasa mataqana ayaa socda marka halkan waxaan mataqana aan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonayo in meesha iyada ay u hayaamaan meesha waxba idinkama jiro dil dhac boob ee halka idinka jirto waxay idin dhaanto idinka gurigiina iyo guriga hooyadin iyo hooyagii wax ka qabsado lacagtaas inta aad ku tahriibayso wax ku qabso waa xaqiiqada markii aad tagtay meesha iyada ah xaqada taa la wey runtii daawadayaal intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkan isaga ah intaan kan mid la mid kulmayno nabadiina.